maamulka iyo bulshada degmada xamar jajab ee gobolka banaadir ayaa oola nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen wadooyinka dhexmara degmadaasi. ololaha nadaafadeed ayaa waxaa horkacayay gudoomiyaha degmada xamar jajab ee gobolka banaadir macaawiya mude iyo agaasimaha bilic soo celinta gobolka sharmaake cadow tuur yare, waxaana ka qayb qaadanayay ururada dhallinyarada iyo haweenka degmada ardayda wax ka barata iskuulaadka ku yaala degmadaasi. gudoomiyaha ururka haweenka degmada xamar jajab iyo qaar ka mida dadkii ka qayb qaadanayay howlaha nadaafadeed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka shaqeynta nadaafada degmada. Annaga waxaanahay hooyo, hooyana waad dareemi kartaan inay subax iyo habeen ay u taagan tahay inay dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda intaba ay u shaqeyso ay u taagan tahay. Waxaan u soo baxnaa subax Ilaahay keena inaan wadooyinkeenna degmadeenna xamar jajab waa ku dhalanay oo kooytamanihin inaan nadiifsanno, wasaqda ka ilaalino. Saaka waxaan u soo wada baxnay inaan degmadeenna xamar jajab laami ilaa iyo degmo gudaheeda ilaa iyo xaafadaheeda inaan nadiifino. Mascuud Cabdicaali oon waxaan dhigtaa iskuulka exaqoon darsan, wuxuuna ku yaalaa degmada xamar jajab. Halkan maxaad ka haysaan? Halkan waxaa umaada howl nadaafadeeda umaada. Sidaa uga qayb qaadanaysaa hawsha nadaafadeed inaa iskaashi, inaa ardayda iyo wax maamulka inaa iskaashino, iyo maamulka degmada xamar jajab inaa meesha aan nadiifino. Diiwaan Cabdirashiid Ibraahim kana socda iskoolka oo ex aqoon darsan. Halkan maanta waxaan ugu soo ambaxnay olola nadaafadeed oo aanu degmadeena aga qayb galayno oo saaki lahaad halkan aan ka wadno. Waxaan uga qayb qaadanayna annagoo isku duuban arday, hooyooyin, dhallinyaro, ururka haweenka degmada xamar jajab in aan ka qayb galno nadaafada maanta ka socota degmada xamar jajab. Dareenkayga aad iyo aad maasha allah, nadaafada waxaa la yidhi waa nusul iimaan. Meelaan nadaafad jirinna iimaan ma jiro. Nadaafada sidaas daraaddeed annaga waxaan maanta aan soo ambaqaadnay in aan nadaafada ka shaqeyno haddii aan nahay ururka degmada xamar jajab. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada xamar jajab Maxamuud Dheere ayaa muujiyey sida ka maamul ahaan ay diyaar ugu yihiin in shacabka ay iskaashi kala sameeyaan nadaafada degmada. Dhammaan intii meeshan saaki nagala qayb qaatay barnaamijkan oo nadaafada ololaha oo bilic soo celinta degmada xamar jajab oo 2021 bishii 7-aad soo bilowday, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Run ahaantii reer xamar jajab shaqadan waxay soo bilaabeen oo degmadan lagu qurxinayo 2020kii bishii 5-aad 2020 soo bilaabatay. Shaqadan waxay ahayd shaqo oo maarta lagu soo celinayay degmada bilicdeeda iyo quruxdeeda lagu soo celinayay ahayd. Gudoomiyaha degmada xamar jajab ee gobolka banaadir Macaawiya Mude ayaa kaga mahadceliyay bulshada degmada sida ay ugu helan yihiin ilaalinta nadaafada deegaankooda, isagoo kula dardaarmay inay laba jibaaraan ka maamul ahaana ay diyaar u yihiin inay gacan ku siiyaan. Reer xamar jajab oo wada jira waxay howlo nadaafadeed ka sameeyeen iyagoo aan u kala harin ardayda iskuulada degmada xamar jajab, dhammaan waaxaha ay ka kooban tahay degmada, maamulada iskuulada, ururada haweenka, iyo dhammaan maamulka degmada iyo qaybta howlaha guud ee nadaafada ee gobolka banaadir. Intaba looma kala harin runtii. Goobaha inta badan ee nadaafadu ay ka sameeyeen reer xamar jajab waxaa ka mid ah wadooyinka ugu waaweyn ee istaraatiiji ugu ah shacabka iyo gaadiidka degmada xamar jajab isticmaala. Runtii waan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee ay nagula qayb qaateen dhammaan maamulada iskuulada ardaydooda ka socday oo jecleysay maanta inay nala xoojiyaan oo ay ka qayb qaataan degmadooda bilicdeeda. Agaasimaha bilic soo celinta gobolka sharmaake cadow tuur yare ayaa ka hadlay muhiimadda ololaha nadaafadeed. Guud ahaanna annaga gobolka banaadir haddii aan nahay howlo adag oo maalmahan socday ayay ka mid tahay hawshani. Waxaana rajaynaynaa in dhammaan ardayda soomaaliyeed, dhallinyarada, baahda ganacsatada, odayaasha iyo kulliba ay nala gartaan muhiimadda ay leedahay in magaaladan bilicdeeda iyo quruxdeeda lasoo celiyo. Runtiina waa noo guul, waana noo sharaf in maanta aan arkayno arday Soomaaliyeed oo jiilkii maanta soo koreeyay ah ay gartaan muhiimadda ay leedahay nadaafadda bilic soo celinta
دماوي دي كجمع تعلن يا سيدا قرحة بدن لي عدمان تو قيب قادتين ذكري أحمد موسى تي في الشباب له مقدشو شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكارك كو هذا الكيادي كأنفع بلاس حرمة عصوب إيه لباتن إيشان تسنتي وحا لقديقي أفر بقولو إمبي إيه طبان دقيقو أو كو هذا الكجودها هالك حرمة بوينت فايف كان لقديقي سيداد بقول إيه كنتون إمبي إيه صوتون دقيقو أو كو هذا الكجودها xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo dhab boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha